kulan maanta ay isugu yimaadeen dhalinyarada odayaasha dhaqanka waxa garad siyaasiyiinta reer awdigal ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxayna uga hadlayeen aayahoodii dowladnimo kulanka muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana lagu dhaliilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen muddadii uu xilka ka hayay Koonfur Galbeed in dadka reer awdigal aanan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed isla markaana xuquuqdoodii uu ku tuntay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dhalinyarada ka soo qayb galay kulankaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim ahayd Cabdicasiis Laftagreen in uu ka fikiro reer awdigal isla markaana xuquuqdii ay xaq u lahaayeen uu siiyo waa kuwan ayaga oo goobta ka hadlayay haddaan reer shabeelada hoose odayaasheeda dhalinyaradeeda waxaan rabaa inaan si gaar ahaaneed aan uga hadlo dhalinyarada in ay tabashooyin badan ay ka qabaan maamulka Koonfur Galbeed dhalinyarada gobolka shabeelada hoose dhinacyo badan dhalinyarada shabeelada hoose wax badan way dulman tahay dhinaca shaqaaleysiinta maamulka ka dhisan Koonfur Galbeed maanta haddii shaqaale la qaadanayo wasaaradaha inta badan digil wax kuma laho agaasimo buuxa kama helo agaasimo xeed kama helo maamulkii ka horreeyay dhowr qofood agaasimaha way jiraan laakiin se wax laga hadlayo waxa tahay wax kasto oo yimaado Koonfur Galbeed oo ku saabsan deegaanadaas lagu horumarinayo mashaariic ah heer shabeelada hoose way ku qadsan tahay sharciga ilaalinaya haddii ilaahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen runtii inaad sameyso 500 oo ciidana oo reer shabeelaha hoose ay isugu jiraan hubkoodii iyo maxay ahaydo tuutahoodii iyo agabkoodii inaad baydhabo dhigato aad soo fasaxdo aad sida sacbooli aad soo fasaxdo wax aan dulqaadan karna maahan wax aan yeeli karna maahan wax aan marne maxay ahaydo nin mas-uula oo madaxweyne ah oo madaxweyne Koonfur Galbeed oo mansab digil iyo riflaha mansabkaas ugu fadhiyay kursigaas wax aan ka sugeyna maaha runtii waa in qabatay laakiin haddi kadib wax aan aqbali karna maaha waxaa kaloo aan aqbali karin 400 oo ciidana oo ay lahayd ciidan degmada Walween ay lahayd hubkoodii aad xareysatay waayo waxaan ka garanaynaa ninka la yiraahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed 10 sano hal kelmad oo beena kuu sheegaya 10 sano kaamila wuxuu kugu qancinaya hal kelmad oo beena gurigiin ma aragtay idinku waxaas oo kale nabiga sallallahu alayhi wasallam diin ahaagna ma wanaagsan wuxuu yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam 3 nin janna ma bagalaysaba malikun kaadib waa nin hadee boqor ah madaxweyne ah maxaa beenta maxaa ku kalifaya waaba ummadii dhabba hoggaaminaya ملك كاذب لا يدخل الجنة جنة مقالية هاي فقير مستكبر نين فقير ومتكبر جنة مقالية أو ماذا هو أنتي أدلك أري لك أعضوي أنت أسك في رسوي أنتي أدلك أري أنت أسك الصح ديقل قيك ما يأبع أنكل يا حقش وأقوش إني هلا gudoomihii baarlamaanka hadda uu kale hadalan hadii beri la waayo oo beri oo gudoomihii oo dadkii baarlamaanka intii fariisay gudoomihii la dhawaaqo waayo digir tala kale talado hay ugu refle waxa tahay weelkayga tahay walaalkay mi ila aniga anaa ku dhalay oo digilow miriflow digil baa lagu yiraahdaa sida loo yaqaan taariikhda maadaama aniga waalidkii ahay xurmadii waalidnimo waan ka waayay waa dalashadii iyo abtirkii waan ka waayay waa iska kaala weynatay xuquuqdayda duudsisay dadnimadayda ankartay sharafteyda meel ugu dhacday imika qabato kusoo noqo oo kusoo noqo inta wax garadka ah akis wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Kolkoliyo oo ka soo qayb galay kulankaasi ayaa asna dhankiisii goobta ka hadlay madaxweyne waqtigaaga hadii la gaaro annaga
أذكى سكومي النهاي شعباته أنا جن شعبا النهاي سياسياته سياسة كلنا كرسي جاز سجال إتوبان كديسمبر مد قرار سي مؤقولني أنت صرت أجو أف سياسي أن كلها الله مد حلات كاس ماشان أجو بحي حقوق دي أساسي هاد إن أنا وح سكو درسنا أياد دفرتي قلبك أجو هري قدوميه كفر قلبات برلمانك ديجي الأولها وأديدي سعدان أديدي إن إسوا شرحان هذا ديدي مدح تنمادي وحدا ذقف ديجي له مدح وين إسكم إسوا شرحي كره عدين تيدان كوهينا أنا جا نكو عدينه وديدي ديجي الم إسوا شرحي كر أنا مشرح أفكا جا كودا ذي مركان أصول أبت قبل كشبيلة ده هوسة قبل كشبيلة ده هوسة قدوميها قبل كشبيلة ده هوسة نجح وحو سمينا أنا كوما فرح سني ما نكو قنع سني ديجي الأهان أرنتاس نوا إسكو قبا دبات ذا كوهي سيدنا أنا رالي كمانهم وحاسيد او كلا قوب تغر مرتيين نكا جيديي إسلامار كانا كهاللي قدوميه خورا اي قدقى دور الشدا او لغوصو دورتي عبد عسيس حسن محمد لفتا قرين اهانا قدوميها كلاها من نمديو بدبادد كوفر قلبيد ارير او ديجل شاعر عمر بايلي qabsiga koofarka galbeed markii la dhaho waxa kamid ah caasimadii caasimadii waxay xur ahayd 2013 ilaa hadda caasimadu sheeg waay mugi hal maalin madaxweyne Cabdi Axiis kuma seexan heer aw digal ayaa waxay ka cabanayaan in wax laga qabto guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya koonfur galbeed iyo dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaalina ay ka helaan xuquuqda siyaasadeed ee ay ugu baahanayeen isla markaana wax laga qabto xaaladda amni ee gobolka Shabeellaha Hoose Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland